madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sanad guuradii 64 ee kasoo wareegtay aasaaskooda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa si xooggan waxay u beenisay in dowladaha soomaaliya iyo kenya ay isla soo hadal qaadeen soo jeedin la xiriirta heshiiska arrimaha dibadda ee ay gelayaan dalalka gobolka munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 64 ee aasaaska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland kaliyaha ciidanka qaybta 64 ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay in qawaarigtu ay yihiin cadowga ugu xumaaya soo mara ummadda soomaaliyeed dibadda waxaa ku daawan doontaan tababarayaal ka socday dalka ruushka ayaa gaaray dalka niger si ay u garab siiyaan ciidamada qaranka waddankaas intaasi warkii ko madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa u hambalyeeyay saraakiisha saraakiil xigeenada alif leyda dab leyda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qoysaskooda sanad guurada 64 ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha ayaa waxaa xusay qaadista cunaqabateynta hubka ee dowladdu ay dadaalka ku bixisay in ay horseedi doonto tayeynta xoojinta cududa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayna kasoo kaban doonaan haddii allah u qadaro dhaawici kasoo gaaray burburkii dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda weyn ee qarankeenna ay u leedahay ciidanka awood leh waxa uu si buuxda ayuu yiri ay si buuxda u hanan doonaan sugidda amniga xuduudaha dalka kana difaaci doonaan dalkeenna khatar kasta oo cadowga ay maleegayaan waxa uu raaciyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya alla ayaan waxaan uga baryayaa naxariista janno dhammaan geesiyaashii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ku shihiday iyagoo difaacaya dalkooda waxa uuna bogaadiyey nafurnimada ay ku xoreeyeen deegaano badan oo argagixisadu ay ku dhibaateyn jirtay shacabka soomaaliyeed dhinaca kalena jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa ay beenisay kulankii ka dhacay magaalada nairobi in madaxweyne dr xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale william ruto ay ka wada hadleen arrimo quseeya sida ay qortay ayaa layidhi wakaaladda wararka reuters ee ah in kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud iyo william ruto ku dhex maray magaalada nairobi lagu soo hadal qaaday soo jeedinta la xiriirta heshiiska arrimaha badda ee ay gelayaan wadamada gobolka dowladda federaalka ee soomaaliyeed waxa ay caddaynaysaa in qodobkaasi aanu marnaba ka mid ahayn ajendaha kulanka labada madaxweyne ku dhex maray magaalada nairobi dowladda federaalka ee soomaaliyeed waxaa ka go-an ilaalinta qarannimada madax bannaanida dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka markaana munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 64 ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland wariyaha warbaahinta qaranka shirwa cumar ayaa warkan halkaas kasoo diray munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 64 ee aasaaska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay taliska qaybta 43aad ee ciidanka qaranka ay ku leeyihiin magaalada kismaayo munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidanka iyo saraakiisha taliska qaybta 43aad ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey kusimaha taliyaha qaybta 43aad gaashaanla sare maxamed shariif isagoona ka sheekeeyey qiimaha iyo maalintaani u leedahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ama bacd waxaan halkan salaan ugu dirayaa maarata saraakiil jenaraalyaasha naga soo qayb galay xafladan 12kii abriil oo maanta ku aadan 64 guuraada kasoo wareegta aasaaska xoogga dalka soomaaliyeed waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa xoogga dalka soomaaliya meel kastoo kusugu yahay saraakiil saraakiil xigeen dable iyo xaasaskooda caruurtooda waxaan leeyahay hambalyo iyo ciid wanaagsan meel kastood joogtiin
ماشي جوجتين الله إذن كحفظ الله إذن كدور معاهاي حق ذلك الصومالي لبي طبعا كأبريل أيالو أساس أيضا ير الله قصو صو بوليس الصومالي مركز أيضا كلام مجرين معاهاي أيضا بوليس الصومالي أو مركز مارت معاهاي حكومة جنرال محمد أبشر يا جنرال داود عبد الله حرسي أو كورنيليال قاشان دحيال أي حكومي مركل أيضا كل أساسي أياب جنرال الله قد يجي جنرال محمد أبشر نحلو رافي بوليس كلو براس جنرال داود نحلو أساسي حق ذلك الصومالية معاهاي أنت كذب أيضا الصومالية مركز كذب مركز سادي سيدي سايب بلابتي أيضا لغرة قالوا حاوره على بوبا حاوره لما كنوا حنا جراء أنت يرد أو جنرال داود مش أس حكومي ده قال كي أبريل لحد إنك قولي شو هي حق ذلك الصومالية ده الأوجاي شان سنة كدي بتير ربي أوتي مدوار أنت وحالك الأول الجنرال محمد سياد برا الله هو نحري استمع هرت أيوة مركا تليك حجين هاي حق ذلك الصومالية لو ريجي إلى أو مارت محا هاي هر أو سوغار أي سوغار حق ذلك الصومالية الواحد أفريقيا اللي راه أدونك مارت مال بلغة أقصد يعني يهين مارت محا ودنيين ذلك هذا دافع هاي حق ذلك الصومالية بحوار وارديك هي أمد الصومالية gudaha cadaw gudaha ay ka dibad ayo dibaar u yahay dhigood iyo dhacankood ay u beerdareeynaay maxaa ahay calankan magharibka markii la gaaray waa la dijiyaa kan xoogan waa taagan yahay waxa way calanka iyo ciidanka iyo dhulka dhan kul idinkoo idin ku jiifa xoogga dalka Soomaaliya ku jiifa kan xoogga dalka Soomaaliya lama dijinay waa waardi waa nin lagu saaxdo waa saaxanaatiin marka maxaa ahay hadee قائب أفرت إذا دعت هذا كول كانوا يقولي هاي سينا له آه أساس يالكي أو على كمان تهرسني صد لي ما نتلا أساس هو أفرت إذا دعت شان يتوبن كي بيش شرط أفرت إذا دعت أي الله أساس لا قد يصدع يتوبن كي لا قد يهت ما قعد هذا مدتين هل يجي إنتين معاه محمد سياد مركو نيجر وين مارت معاه ماشى حاضري هنا مارت قبلها مديرين مهت عيدا مديرين مركو نيجر هير كاسان صوب مرلي وضم بين تليها عيدا كدراويست دولة قولات كجوب ملان جنرال إسماعيل سحرديد كيت سنة وهري أصو نقضي تليها قيبتا فرتني سدحاد عيدا كحوق الدلكة أيا شيغي إن مناسبة داني أي مهمة أوين أوليدا هاي جيسيا شقران كيساقون السيدوك بليي قوليه ودن بيي يجب كحوقنا أي جارسيين ملشيات كغوارجتا وحنو هم بليين يا دمان ومدى صوماليات دمان إذا ماذا حوجة ذلك الصوماليات بالكستي والجوجان وحنو هم بليين يا إذا كقبطة أفرتني سدحاد لمن سركال حجان سراكيل ألفلي دبلي يحاسس كذا بالكستي والجوجان يا نو هم بليين يا هم بلي كدب مانتا وحوي سرد جور أساس كي إذا كحوجة ذلك الصوماليات الله يطمن كي أبريل سنة جورد اللي حتى أفراد ونوال بينه وجاده ومالن كي أيضا كان لا أساس حوجة ذلك الصومالية قن سقال بقول لحدا كي الله يطمن كي أبريل أي لا أساس ومانتا أي نبدأ بلدينا أقول لحدا أفر سنة إكسوريت أنا مناسبة وين عنك سقاب قلي وأيضا كولي هي waxaan uga tacsiyeynay horta number 1 inta ciidanka xogta Soomaaliyeed maalinka dagaal u galay ilaa maanta inta ku shahiiday ilaa dagaaladii hore dawladdii Soomaaliyeed maanka ciidanka la soo bilaabay ilaa maanta iyadana waxa weeye Allah u rax naxariisto maanta waa maalin weyn ciidanka anaga wuxuu soo maray taariikh weyn waxaad ogtihiin shalay marka aan ku soo gabagabeeyo taariikh lama ilaabana inay u geysteen dhamaan ciidamada أنا أقول الله يوم مجا على مركو وإلا أنا أقول الله مجا أن إذا ماذا أن سوماليا أنا أقول الله يوم مجا عيجا يوم مجا أيضا كأن مسؤول كهاي الدراويش الجبلان يوم مجا الدولة الجبلات كجبلان بوهالك هذا جرى هذا بس نفديا جرى سركيل سركال سرق وحوي يشري وحي سوهين لما أن إذا ماذا جبلان كهول قالوا كوب الدراويش تا كوب الدقور متقرم كوب الضرب كوب محايته أن حوج ذلك سوماليا waxay keenayn iyo kuwa madaxtooyada dhamaan waxay keenayn guul lama iloobana oo cadawgu ay ku dhufteen dharbaaxa weyn
oo ilaa الآن oo saaki u dambeysay meedkooda duurka kuwa horna laga soo bixinayo ajnabi awli shirwa umar warbaahinta qaranka magaalada kismaayo qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed general Hassan Ishaaq Umar ayaa waxa uu sheegay in qawaarijtu ay yihiin cadawga ugu xumaa ee soo mara umada Soomaaliyeed falalkooda guracana ay yihiin xagjirnimo laga soo dhoofiyay wadamada shisheeye ciidanka xoogga iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan salaam iyo hambalyo waxaa naga guddoomaan dhammaantood دبلي ألفلي سراكيل أنتاز كل إذا إيه كانوا دكتور مالي سلام يا مدرينا حمبليا إن سلا دكتين مر حرب مر بميل بيس هم مرتي وأكتين مر وحلوة قال لما إثيوبيا تاريخ بيا هاي وقال لما سوق بيا ما تي وحنا كي سانو دكتين ولكن يجب ان يكون هناك اشياء ان يكون هناك اشياء يجب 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 كلمة باكستان هندية مارتي ان افغانستان افغانستان دولها سمارتي ان كوريك وحل لسو حولين وين هايستان باكستان نغن كاس كوم منام كوم اصر هديك كسو وريد نغن مارتي دطلو مالية كاريكرام بمعها انت حراشة او امن ودين تكو غلطين waxay xamili karaa ma laha waxa lagu baraarugi karaa ma laha jiritaan ma leh taariikh ma leh waxba ma leh aas aas ma leh ka bixid ma leh haddana ka bixid ma leh shabaab boolaalgo waxaad aragteen in maaratay al-shabaab isu soo yimid oo noo yimid baad aragteen qori buu wataa ها وارنتيس بس زوجي ميكاس تبري بلا يكتب ولا موت وين الشباب اللي واقص ولا ما له زمان وصحن وعمل صدري الشباب كبيري سلعي كبهز ما بلها كيف صوب حط بري يصير صوب كذا هدي وصل تهدر كي وصل لما تبين أو وصل إسرائيل فرزي هو اللي إلنا كنت إلنا سوار ديما سوما هاي هاتو سن سوار ديما آخر كنت أيها ديما واكسون توقلين واقالي ودريه مارك وحا نوع عاس أوكرا نسل أمريهن دين أحان أمريهن نقر أحان أمريهن وحا عن أولانا هاي لما مسلم وعسكم مسلمين ملك صوماليا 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 ترك صوماليا هو أجانب هو رجع يا مارتي أن ذلك أنا تنسى هو رجع وكنت لا لمعي ما راح ما راح هذا مسلم وأسكون مسلم أي كويلة مسلم وأسكون مسلم هذا كله أوروبا باكستان هو ما كان يقدر هو كان يستطيع بس ما هو لا مقدر يقدر نرشة الوردين أو سلعنا أنا أقول كيف يفريق أي رواق أنا كنت قال ما لنا نقول إن شاء الله إلهي إذن كيف وارك بولي سنينا وارك بولي سنينا saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan fureemaha dagaalka gobolka Mudug ayaa waxa hambalyo u direen ciidamada qaranka meel walba ay joogaan taas oo ku aadan 12ka Abriil 64 sano kadib markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wariyeena Baashi Cali Xaashi ayaa warkan inoo soo diray iyadoo guud ahaan gobolada dalkeena uu ka socdo dagaalka ka dhanka maleeshiyada arxanka daran iyo al-shabaab ee gobolkooda dhacay kalaas oo si wada jir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xoogga goobaysan ee dadka deegaanka ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed
يدراويش الجلمدك أو سنة كيل أفراد هالقل كذا نمليش أرح كذا يا الشباب كتيرة ده جنا ده كفراد الجبل كواحد نبال همبليا أو كوادن أساس كعيدن كحوق ذلك الصوماليات أدرين كدهان سراكيشة عيد مضى يسدو كله حوق ذلك الصوماليات وكوان غار كذا سن سراكيشة عيدن كحوق ذلك دراويش الجلمدك يكو دجان كوالله الله وربهن تقرن كالصوماليات وحين المامين إن لبي تمن كابريل أو كوبيجان مالن تلو أستيجي ciidan ka xogga dalka Soomaaliyeed ay ka dhigan tahay in guud ahaan sanadkan dalka uu ka socdo guulo la taaban karo oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada arxanka danay Alshabaab waxaan ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in qayb ka qaataan dhameystirka maleeshiyada arxanka danay Alshabaab halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro 12 Abriil xogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha saraakiil xigeenada iyo dableyda waxaan leeyahay hambalyo marka kalena way idin duceynaya ilaahay garabkiin ha galo aqabadiin ma joojiso shahiidkayaga ilaahay uu naxariisto agoontayda ilaahay karaba siyo guriyo waxaan kula dardaarmayaa inaad dul qaadataan dadaashaan hadafka aan leenahay si aan u gaarno waxaan rabaa maanta inaan munaasabada uga faa'iideysto 12ka abril oo bari ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya yeelatay ciidan difaac yeelatay inaagu hambalyeeyo waxaan raa meeshaan inaan ku soo jeediyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil saraakiil xigeen alif lay dabley xasuuskooda waxaan leeyahay hambalyo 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 waa maalin aad taariikh u ah waa maalin aad weyn waa maalin dalka Soomaaliyeed u leh mudnaan iyo muhiimad gaar ah maanta halkan waxa u fadhiyaa inaan u hambalyeeyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed dhamaan meel bay joogan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ayadoo ah maalintii ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay oo cudid ay yeelatay Soomaaliya iyo bisha oo ah 12ka Abriil waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed furin magaalo meel ka soo joogan hambalyo xaasaskooda iyo caruurtoodana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo kuwa ay ka maqan yihiin oo maanta duurka ay ka jiraan oo aabayaasho duurka ay jiraan oo la jahadayaan qawaarijta waxaan leeyahay samir iyo dulqaadiyasha dalka hormar uu gaarayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ku jira furmaha dagaalka waxay ku soo aadeen maalin baalka u jiray ii sheeg ay ku jiraan howlgallo culus ay ku soo jireen sanado laakiin ay sanadkan ay tahay 2 sano la soo dhaafay ay ku jireen howlgallo culus waxaan leeyahay ciidanka xogga dalka Soomaaliya hambalyo ayaga iyo xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay waxaan halkan ka hambalyeynayaa munaasabada ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed markaas ay joogaan furimaha ayaa maantay ugu hambalyeynayaa asaaska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxa ay tahay farxad aniga oo ah kula iidahaya furimaha hore ee dagaalka manasada kula qaybsanaya waxaan leeyahay deegaanka kasta la joogo waa maalintii asaaska ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed baasha calaha shuurbaynta qaranka taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka taliyaha suluubta muddo sanadka ah ee uu joogo xafiiska wariyaha Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahin intaas dheer inoo hay munaasabada lagu soo bandhigayay waxqabadkii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed magacaabistiisii oo laga joogay hal sano ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe xamar waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo xubno kale inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dokumentari ku saabsan wixii la qabtay sanadka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in uu kaga mahadcelinayo taliyaha ciidanka asluubta soo bandhigidda waxyaabaha la qabtay waxaan ugu mahadcelinaynaa runtii horumarka iyo maaragtay quruxda ciidanka asluubta inta uu joogay waxqabadkii wanaagsanaa oo aan isdhihi karno muddadii yarayd ee uu joogay
تلابوين كهروكا عليه أما هرمركا عيدن كو كتلاب صدي إيو أنتي بلو هذيل لإسبربر دقو آدي سوكما قلنت تليها عيدن كحوق دلك الصوماليد أي واحد وشاقي إن مدة السنة كها شقد لقبتي أي تهاي مد آدو ناكسن قدهان مركان دين عكالك هذلو عيدن كحوق دلك الصوماليد إيه قدهان عيدا مضبا وحي كجران حل آدو عروس وحل دقالة من رمضان دقال الصعدان الوجري خوارجته أو بين ضدك أورشة جا إن يحل جا رمضان كا أي كل عبادي سنة يان ضدك مسلمين تا ديجو دين كل عبادي سنة يان أي الهرتاجنا إن هاد يجوا ده ربان ما بس عمانة وحن أنا قديم بود جا ناي هول قلده هني مدة رمضان كا هدي الله إدمنا قردو إن شاء الله وهذا نحل دهنا إن نمك خوارجته أن دقال متقنا موغدة أن لقلنا لانك كلا تريها عيدا كاسلوب الصومالي جنرال محمد عبد الرحمن آذن أي واحد وشجعي إن لسكرة عي إن شرر أيكون مديسيني تليش عيد ماذا لوجه الله دجال كقواريتها سيدلك اللوجه سارة ماذا وين آذن نقول مهذا علينا تلاقوين بدن أنت يريد وجوجي لفتيس وأهل السنة أهل البس سنة وعيسوما يا وحيابة بدن بوقفت شباب كي الله دجال لمي أود ده بدن يدو جبيي هذا واحد من بوا إسرائيل إنه سندب أسر كورين أو مقرن إيسا وسنصبر بارين أو أنكار تجنا إذا ما الله جربا لقى بالله أزوجت إنتي كربا لما هو الله جربا تاس أنا جا إسكالي وإنا انقلنا هذا لو حمد ترى وماذا يحبس عن لسنه سام كل السلاحين هلا جش غي أنت كان قلين دمبلياشة أو إذا ما ذو إيسا قبنا يان أو قرصور كصور حكومي ماشي اللي قالين لها عن اسم أنا نكسر نهاية إيه هاي ذات كلي أروح كسر أغلي على الربا سنتوق دقالان سمين كرنا أنا قبرنا ما كنا قال لك عشان إنه نوال بوحهلي كانوا كوري ذكر عشقة نواس عن السحاب جينا واحد سنة وزير الدولة وزير ضعف مات كحكومة فترق الصومالية أي واحد شكتي أنت ليها عيدا كأسلوب الصوماليد أهمية مهمة وكبحي مدة سنة كها إن وحياه بدن أو خرطوم الأولى إن لقبتي نحن بليهم حالين هاي هالكسانة شقدو قبته هالكان لقصو بندقي جرال كوا جرال هالكرة وحالين هاي هروس عو فرسك وحاجان تلو قلتها كدرو هروس عو وحالين هاي ماشا وحالين صدر موقض سؤال كدن Somali waxa laga rabaa ayaga inay isku tashtaan aw markaa aan maqlay anoo oo saaxib la ah gaal shiro dadka ku xiran anagoo og caafimaadkooda anagoo og dhibaatooyada ay qabaan haddana Somali waa dad qeyrale wadaniin ah wax kasta qabsan kara Ahmed Umar Warbaahinta qaranka taliyaha ciidanka magaalada Minneapolis ayaa waxa uu booqday xarunta ka hortaga maanduuriyaha oo ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaaladaasi wariyeena Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan warbaahinta qaranka ka soo soo diray Chief Brian O'Hara taliyaha ciidanka booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa booqday xarunta Moral Center oo ah xarunta daaweynta daroogada iyo baxnaaninta bukaanada kasoo kamaraya isticmaalka maandooriyaha taas oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxana xaruntaan dhismaheeda qalabaynteeda ku kacayaa dun gaaraya 34 milyan Dr. Sadiq Cali oo ka mid ah howlwadanada xaruntaan ayaa taliyaha booliska magaalada Minneapolis wax warbixin ka siiyay xaruntaan iyo waxyaalaha ay qaban doonto so our our mission statement is to try to make a difference in the substance use disorder recovery through collaboration and integrated care the way it works is that You know, our healthcare system is disjointed, you know, and the way you address this is you have to have the three components of care, the prevention, the treatment, and the aftercare. Right now, where you're sitting at, Chief, is the treatment center. Taliya O'Hara, aya bugaadiye dhalinyarada, iyo howlwadanada xarunta Moral C, wuxuuna ku dhiirigeliyay shaqada wanaagsan ee ay istaageen. We need help. We need the services to try to do something about this. There's no much resources going into this area, and so that's kind of like... how it started. I'm very passionate about this and this is something about that I deeply care about saving lives and making an impact and trying to contribute to this community that's given me so much.
dhanka kale taliyaha ayaa su'aalo weydiiyey dhaktarka iyo howlwadannada xarunta Model C waxaana soo jeetay taliyaha jawaabaha dhabta ah ee cilmiga iyo aqoonta ku salaysan ee uu baxshay Dr. Sadiq Cali xaruntan iyo waxyaalaha ay ka qaban doonto dhinaca maandooriyaha isagoo taliyuhuna goobta ku ballanqaaday inuu la shaqeyn doono xarunta Model C. The only thing I'd add, Doctor, you know, and I'm not telling you how to do your job, the only thing I'd add and I'd ask is anytime there's something new around these issues, trying to bring treatment to people, I don't think there's enough we could do to engage, you know, local elected officials, local residents, to educate them, you know, kind of about what this is and to get local support from the residents as much as possible, because it's not helpful if the perception becomes people from outside the community are coming in to do something. Asbuuc koor ayay ahayd markii ay booqdeen xarunta Model C Center xildhibaane ka socday xisbiga sanadka jamhuuriga ee gobolka Minnesota, taasoo muujinaysa dowladda iyo shacabku inay iska kaashanayaan kordhaga maandooriyaha dhalinyaradeena dhibaateeyay. Aqoonyahan Cumar Jamaal oo waqti badan ku bixiyay in madaxda gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ka mid tahay ay doorteen iyo shacabka la isku xiro kana mid ah howlwadannada xarunta Model C Center ayaa faahfaahin ka bixiyey booqashada taliyaha O'Hara. Dr. Sadiq wuxuu siiyey warbixin kooban ayuu siiyey police chiefka oo ah sababta loo aasaasay kliniga dhibaatada bulshada haysatay dhalinyaro badan oo drug overdose u dhimatay. Baahidaas markii la arkay kadib ayuu doktorku u sheegay in ay sababtay in arrintan lagu dhaqaaqo dhalinyarada kliniga loo furo markaas si arrimahan looga hortago. Caruurta ku hoobanaya daroogada iyo in la wada istaago ayuu mar kale Cumar Jamaal waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isagoo sheegay haddii aan maanta loo istaagin in qof kasta daadku uu gurigiisa ugu imaanayo. Walaahi waxaan ku boorinayaa inay arrimahan ay ka qayb qaataan si xoog leh. Meeshan waxaa ku baaba'ay caruurtani, hadda wax laga qabana, hadhowti aad bay u adag tahay wax looga qabto. Marka waa ama hadda in waxaan ka qabanaa ama dhibtu inta waa ka weynaanaysaa. Aad ba u mahadsantiin. Dr. Sadiq ayaa ku koray degmada Lixaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee uu xaruntan ka hirgelinayo, wuxuuna Dr. Sadiq og yahay wax badan oo xaafadda ka jira, isagoo dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay fadhiga ka kacaan badbaadiyaanna ilmahooda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka. Warkaasi telefishinka qaranka ayuu daawad yaal idinkaga imaanayaa. Wararka dibadda haddii aan ognana, tababarayaal military ayaa waxa ay gaareen wadanka Niger kuwaas oo ka socda Ruushka si ay u garabsiiyaan ciidamada wadankaasi oo ay tababaro u sameeyaan. Macallimiinta militariga ah oo Ruushka ka socda ayaa waxa ay tababari doonaan, ayaa layiri askarta dalkaasi. Moscow ayaa waxa ay xoojisay saameynta xiriir ee la leedahay gobolkan ku yaala galbeedka Afrika. Khubaro military oo yimid caasimada dalka Niger ee layiraahdo Niamey Arbacadii ayaa waxaa la arkay iyagoo qalab kala degaya diyaarad nooca xamuulka qaada ah. Waxaan halkan u joognaa inaan tababarno ciidamada Niger si aan u sameyno xiriir military oo u dhexeeya labada dal, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a tababarayaasha oo la hadlay telefishinka dowladda wadanka Niger. Tababarayaasha military ayaa sidoo kale waxaa kale oo ay keeneen qalabka difaaca hawada sida ay u sheegeen warbaahinta. Imaatinkooda ayaa waxa uu ka dambeeyaa heshiis dhexmaray Niger iyo dalka Ruushka si kor loogu qaado xiriirka ammaan ee ka dhexeeya labada wadan. Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeyay warkiyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Aad kala socoteen oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana nabadgelyo.